هذا سؤال أتك قيمها أولى هيد ماركي وكجوابي وزيرك إكوسا سميد أرنتا إثيوبيا أي أحدنا وحى لويدي وزيرك متكمدانا ويدي لليردي أما أقولي هندي ماشي سوي مد سوماليد إن سؤال يدو أت يأدتك يجونا أي أد وريا قين إكوسا سميد إن محاك لفي أما محيط هاي سببتك أنتي إن سوماليا باور كذا لوقيب صدو 4.5 ka arintaas uu aad uga dhawaajiyay iyo su'aashaas uu raaciyay aqoonyahankan sababta keentay ee loolaha la yahay mucaaradka sida al shabaab iyo xisbiga islaam iyadoo uu jawaab mid lamida jawaabihii uu bixiyay wasiirku ka bixinayay su'aashaas ayuu waxa uu ku jawaabay Mr. Daahir Geelle sida tan jiraa arinka 4.5 ka iyo arinka qoliyaha aan isayno inaan xiriir la sameeyno ama aan la hadalno hadaan fahamkayo qabdanay saasi inay tiribaan u qaatay soo saasba arwaan kala safiirka ayaan u deynaa ugu horeyn arinka 4.5 ka anigu ma jecli 4.5 ka laakiin barabalaamihii soomaaliya inay qabsayaan waxa uu yahay dowladdii soomaaliya muddadii gobolnimada ahayd dadkii soomaaliya waxaan ka weynay meel laga bilaabo oo la isla ogol yahay bimaana 1906-kii baarlamaanka aad soo dhisateen sidiisi waxaa laydinku qaybiyay haddii la yidhaahdo qolaha waxay leeyihiin isticmaalka local dhawaao annaga waana la qadiyay amba waana la ku yareeyay sidaas daraadeed new reality baa la rabaa new reality on the ground oo waa la dareemay leeyihiin haddii aad tidhaahdid okay waa yahay markii dowladdu ay dhacaysay dowladdii maxamed siyaad barre 1909-kii siyaabin siyaasa ahaan aan u tiinan iyada wax ku sagnaad kuwa kale waxay ku leeyihin waa nidaam dictatorship oo dalka qabsaday oo caradii idil dumiyey waaye taa wax laguma qaybin kare hadda aan wax iska nidaahdo dagaalka sokeeye markaad gasheen isku durdurugteen oo qalaba meel ay tagtay meelna kasoo durugtay iyada nafsadeeda haddii la yidhaahdo balle miisaanka awoodda saan wax loogu fiirin waxay leeyihin oo mudambigii 1909-kii soo bilowday ayaa hadda la rabaa in wax lagu saleeyo dib wax loogu saleeyo barbalaami waxa uu yahay marka xaggee ka duulaysaa dalka inta ku tira kooban yahay oo dadka ku tira kooban yihiin oo gobolada ku habaysan yahay oo doorashooyin la aado one man one vote ma suuroobayso oo gobol la arko iyo qabiil la arko asagaa dadka qaranka iskugula badan asagoo majority ah iyo inta kaleo minority ah in wax loo qaybiyo qolo la arko oo soomaaliya qalbiga uu guntan mushkilada waxay ka taa marka halkeen ka bilowna halkee laga bilaabo dadaan nagu soo codeen waxay yidhaahdeen waa point five in dad soomaaliya laga dhigo point four waa qeyb maayna adigu baarlamaanigaaga markuu meesha soo fadhiis baarlamaaniga kale codkiisa haaf uu leeyahay ma aan macneed laakiin waxa waaye tirada la helaya ayaa meelo badan laga fiiriyey waay jaartarki annaga markaa nimid jaartarki horan dowladda ku aqbalnay jaartarki hore waxaa ku aqbalnaa qornaa 4.5 waxaa ku qornaa federalism in dal wax loo qaybsado iyo in dhib wax loo qaybsado oo isku dhex jirta ayaa ku qornayd isagoo fajintiisa xataa hadda caqli badan aan u baahannahay oo idinka xataa inaan nagala qayb qaataano dadka inaan marna abtirsiin wax ugu qaybino marna aan dhul ugu qaybino oo maaragtay khilaafaadkeedana ay soo bilowdeen waa inay haystaa mashaakilkaas awoodaha madaxweynaha la siiyay jaartarkan wax ka bedel kuma jirto laakiin hadda waa dastuur la qorayay dastuurka waa rabnaa in walba wax badan oo cudurada kamid in lagu daaweeyo ogaada 4.5 qof soomaaliya waxa uu fakanaya ma ah laakiin haddana waxaad ogaataan sida aad meesha u fadhisaan hadda caawa dad badan oo martay iyo dad inaga gadisanaa nala jooga hadda waxay la tahay haddii aan kaliga inaa codan qaadan lahayo xaggee ka bilownaa aan dhihi lahaa professorkan kasoo bilaa injineerkan kasoo bilaabi lahaa waxaan u malaynayaa haddaad 50 qof aatiin inaan 60 ra'yi aan heli lahaa oo 10 ra'yi meelay ka timi xataa aan la garan inay kasoo dhex bixi lahayd xaggee laga bilaaba haddii la yidhaah marka 4.5 ku dhaginina waa laga gudbi doonaa waxaa laga gudbi doonaa nabadda laga gudbi doonaa nabad marka la gaaro nabadda la helo wax badan baa isixi doona walo waan ka shakisanaa saad u kala durugteen oo soomaaliya u kala durugtay in kootooyin ay ku xisaabtamaan marka dambe sidii wadamo badan sidii lebnaan iyo meelo badan ka jirta laakiin waxaan rajaynayaa generationka badan dambe oo soomaalida ah inuu noqdo kuwa annaga aan nahay iyo kuwa inaga horreeya maska garaad fiican oo ka dada maaragta aragti macaan waa mahadsantiin arin aad u wanaagsan waay warku waa war sideedaba hala wada hadlo waa hal heshiiyo aad u fiicanta
شروط أو كل حرة نمجرت لكن هل كأرنا للراوح حيتها شاب مركا وهل لتقم معرمي سامالي كان لنا مس أرمي أدون كان لنا أرنا أدون كان كان لنا وأنا جنريشن كسكون مع جنريشن كأنا كنا عاوز فريسنا لأدون كأجندة العالم يعني كان لنا أدون بس يروح على إسكندرية لها أدون دين جانس كاسن سيميسو وعليه أن يدير كأو شاب كاه أدون سيد لغود سيد جنريشن كسيد لغود سيد دولة ده هي حدودها إن بلدي بلغون نقدر ربان مركا برنامج كاسنا أود بلي ما سيد يو أنتم كي نملي أنا أرنكا أو حزب الإسلام حزب الله يقول شيء جنر كمان حزب الإسلام على ركود الجمعة حزب الإسلام هل برب الله ما يكتاعي ده سيق أنا نحن مكان رسول هذا الله هذا الكائن نور شيطان كرو ما ليه كلام هذه هذا الكائن كرو جلهران يدنا في يد ما السلام هنا السلام عليكم haddaba daawadayaal kulanka oo aad iyo aad u xiiso badnaa ayaa markii aynu ka soo baxnay kulanka meesha uu ka dhacay ah hoolkii Humphrey ugu tala galay inuu ka dhaco ayaa waxa aynu kula kulanay in dibadda hoolka dadweyne aad u fara badan oo aad u qiiraysna isla markaasna aynu mikrofoonka la dhaxmarnay bal in aynu